بسم الله الرحمن الرحيم الكريم والتلفزيون كعالمي يونيفرسال استوديو كويا لندن داوديال ملك ستون نغديان ايسان كسو دواد برنامج كي تدواد والبا هذا هيو كلا يونيفرسال اتكديان جرتين رأيجين يفكر كينا فيواد كي ديبان جرتين قدب كمركا لغا هدلي يو او يونيفرسال ادي سو بندق تادين كو ميلك لدوان يو وقتيا كلدوان شوغا انتبا وا قدب كو سابسن قود اهم بحرما هري يي دلك الصومالي هذا لين تيد اوغو بدن تاي لبادو كون يو كوبي اللباتنكا iyo waliba sanadkii laga soo gudbay 2020 ee arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya doorashooyinku waa doorashooyin dadban oo aan ahayn qof iyo cod taasoo macnaheedu uu noqonayo inuu culays u jiro iyo marka la yiraahdo waa dadban tahay maxay la waxaan toosnayn ma qumana wixii dadbanina waa dadban yihiin xaalkaasina ma fiicna doorashooyinkaasi waxay ahaayeen labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya aqalka sare oo la bilaabay bishii aynu ka soo gudubnay 29-keedii oo agoosto dhan arintu ay jiitamaysay iyadoo weliba aan si buuxda loo dhammaystirin ama loo soo ebiyin marka la fiiriyo arrimaha aqalka sare ee baarlamaanka iyo weliba abraaci la soo saaray ee isagana muranka laga muujiyey ee golaha shacabka ee 2020-ka kulamadii ugu dambeeyay ee guddiga wadatashiga ee dalka Soomaaliya ee ra'iisul wasaare injineer maxamed xuseen roble iyo maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir ayaa maalmihii ay fadhiyeen kadib waxay u muuqatay in maamul goboleedyadu u muuqdeen qolyo iyagu dhoola cadaynaya xagga puntland xagga galmudug xagga hirshabeelle xagga koonfur galbeed iyo jubbaland oo loo arkayay in ay heleen fursado ay markaasi aad wax ugu maamuli karaan taasoo ay shaki badan ka muujiyeen dad badan oo Soomaaliyeed ama ha noqdaan qabaailka kala duwan ee dega guud ahaan dalka Soomaaliya ama ay dhici karto dhinaca musharrixinta iyo waliba ay dhici karto dhinaca kale ee siyaasiyiinta qaar laakiin guddiga doorashooyinka iyo guud ahaan dadka ku howlan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya 2020 waxay muujinayay dadilo rag badan iyo dumar badan ayaa u xusilinaya inay noqdaan xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya kuwaasoo gudaha dalka muddo joogoon dagaaladiiba ka bixin iyo kuwa kale oo qaaradaha adduunka ka yimid oo rag iyo dumar oo arkay kuwa kale oo facooda oo sanooyin hore iyagu xildhibaano noqday kadibna qof walba isyiri ka tag qaaradaha xagga Australia waddanka la yiraa iyo New Zealand iyo weliba koonfurta Ameerika iyo waqooyiga Ameerika iyo bariga fog iyo bariga dhexe Afrika qaybaheeda kala duwan dunida carabta iyo qaaradda Yurub dad badan ayaa jira oo marka aas isu arkaya inay ku guuleystaan kuraasta baarlamaanka iyadoo weliba marka la fiiriyo degaan doorashooyinka halalka qof ay ku qoran yihiin inay ka soo bixi karaan rag ama dumar ay mid kasta u xusilinayaan tiro aad u badan oo ka badan tirooyinkii la soo dhaafay waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysa maxaa xildhibaanimada lagu arkay maxay dumarkii u dayaceen guryihii ay joogeen raggiina u dayaceen oo qurbaha looga dhoofo dalkii la tagay maxay tahay la xisaabtan la'aantu maxay tahay in shuruudo aan lagu xiraynin dadka xildhibaanimada iyagu raadsanaya rag iyo dumar inay dembiyo galeen aqoontooda inta ay la'eg tahay inay yihiin kuwa iyagu dembiyo ka soo galay waddamada ay joogeen inay yihiin kuwa iyagu hanti booba ama hanti raadinaya inay yihiin kuwa gudaha markay joogeen dulmi iyo dhibaato iyo cadaalad darro sameeyay intaba arrimahaasi oo dhan waa arrimo u baahan in la baaro oo laga baaraandego si qofka Soomaaliyeed ee xildhibaanka u noqonaya ee isagoo labada aqal ka mid noqonaya uu noqdo qof nadiif ah oo bulshada uu mateli doono aan dhibaataynin laakiin haddii ay dhacdo qof balow iyo qayladhaan bulshada ka qaylisiiyey gudaha iyo kuwa dibadda in haddana qaybta sharci dejinta la fadhiisiya arrintaasi ma qumana oo waa kudkii oo kaba loo talay oo markaas ay dhici karto dhibka inuu sii horiyo qofkaas rag iyo dumar qofka uu noqdo intaba ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya injineer maxamed xuseen roble waxa uu ahaa garwadeenka doorashadan iyada ee lagu murmay ee la habraacayo 17-kii Sebtembar 2020 oo iminka marka la fiiriyo maalmo qurihii sanad ay ka harsan yihiin waxa uu la shiray qaybo kala duwan iyadoo guddiga wadatashigu markay shireen kadib guddiyo laba ah la saaray oo ka kala yimid dhinaca musharrixiinta dooda qabtay iyo dhinaca ragga maamul goboleedyada laakiin iyada lafteeda saloog uu jiro waxaa kale uu la kulmay ra'iisul wasaare injineer maxamed xuseen roble musharrixiinta isagoo kala hadlay arrimo gocashaa oo ay tabanayeen iyagoo u arka wax in la beddelo oo qaabkay wax u socdaan ay saluug ka muujinayaan ama ay dhici karto fursad inaanay uga muuqanin halkaas iyo 2020-ka waxaa kale uu la shiray guddiga doorashada heer federaal iyo weliba heer maamul goboleed iyadoo ujeedku uu yahay in arrimahaasi salka loo dhigo oo muranka la joojiyo kalsoonida dadka la soo celiyo markaasna ay noqoto xaaladdu inay wanaagsanaato iyadoo dhaqaale u raadinay ay jirtay xagga doorashada ayaa ra'iisul wasaaruhu la kulmay beesha caalamka iyagoo markaas ka wada sheekaystay meelaha ay waxmarayaan iyo xaalku sida uu yahay iyo soo bandhigidda guud ahaanba lacagaha loogu talagalay inay ku baxaan doorashooyinka 2020-ka waxaa hubantiya balow badan iyo qaylo badan inay jiri doonaan
marka la barbar dhigo doorashooyinkii la soo dhaafay maxaa yeelay dadka dad isuxiga ayaa la xal la jooga xilliganay sarki karin wajiga ay kala dadbaan oo qof walba qofka kale ugu duceeyo bala inay ku dhacdo si uu marka isagu kursiga u helo su'aasha taagan ee barnaamijyada dambaanu ku soo qaadi doonaa waxay tahay qofka xildhibaankaahi muxuu faa'iidaa mushaharkiisa ka sokow arrimahaasi waa arrimo soo socda waxaan la sheekaystay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dalka soomaaliya kuwa hadda iyo kuwii ka horreeyey iyo dad kale oo xoogaal u ah guud ahaanba waxaa laga dheefo xildhibaannimadu inay tahay mid dadka loogu adeego iyo inay tahay jago iyadu markaas noqota mid iyadu si gaara loogu danaysto ama dadka loogu adeego xildhibaan baarlamaanka soomaaliya iminka wakhtigiisii dhammaaday ka tirsan wasiirna noqday ayaan hadda ka hor si toosa ula sheekaystay isagoo fadhiya istuudiya muqdisho anna aan fadhiyo istuudiya london waxaan weydiiyey sidee xildhibaan lagu noqdaa wuxuu yidhi afar siyood ayaa lagu noqdaa qaybta koowaad waxa uu ku tilmaamay lacago bannaanada ka yimid in qofku xildhibaan ku noqon karo waxaa kaloo uu yidhi dowladda markaa jirta oo maalgelin ku samaysa waxaa kaloo uu yidhi in adiga jeebkaagu buuran yahay oo xildhibaannimada adigu aad ka shaqaysatid iyo tiro yar oo dayn raadsata ayuu sheegay si markaa ay daynta hadhow isaga bixiyaan su'aal ayaan ku celiyo waxaan idhi guriga ummaddu ee ku yaalla agagaarka sayidku xarun beec mushtar ma aha sidee daynta xildhibaanka lagu noqday loo bixin karayaa ma'da ayuu ka dhawaajiyey mawshinno iyo arrimo kaloo aan qumanayn laakiin arrimahaasi oo dhani waa arrimo aannu ka baaraandegi doonno biidnillaahi kariim daawadayaal fikirkiina fayuu ka dhiibta sidaad u aragtaan doorashooyinka 2022-ka xaaladdu sidee noqon doontaa 2022-ka doorashada ilaa madaxweynaha ma lagu soo dhammaystiri karaa oo sannadkan 2020 ma dhammaan karaa dalka oo madaxweyne cusubi uu madaxweyne ka yahay mase dowladda iminka jirta ee madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo ra'iisul wasaare injineer maxamed xuseen rooble iyo iyadoo ololaha weli lagu jiro ayaa 2022-ka ay dhalan doonaan allaha awooddale ayaa og laakiin dadaal ayaa loo baahan yahay gari laba nin kama wada qoslido dad badan oo iyagu degaan doorashooyinka aad isugu dhowaynaya oo kala xudxudanaya odayaasha iyo guud ahaanba ma nabadoonnada ayaan ogeyn cidda soo bixi doonta laakiin ciddii allaha awoodda leh u garto ayaa noqon doonta xildhibaan ka tirsan labada aqal iyo weliba madaxweynahu ay u xuslinayaa rag aad u fara badan kuwa aqoonteedii leh iyo kuwa aan lahaynba iyo cidda noqon doonta madaxweyne allaha awoodda leh ayaa og waa hadiyad eebba bixiyo balse ha ogaado qofka ulul amriga noqonaya inuu yahay in mid mas-uuliyad qaaday oo dal dayacan oo dhibaataysan uu hoggaanka u qaban doono la xisaabtanna uu jiri doono biidnillaahi kariim daawada fikirkaaga fayow ka dhiiba saad u aragtid doorashooyinkan iminka lagu howlan yahay 2022-ka iyo sida ay kugu muuqdaan laynka ugu horreeya ayaan fursad siinayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum walaal soo dhowow magacaaga halo wa hagaag laynka kale ayaan u gudbaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo ow soo dhowow see tahay waa fiican asalaamu calaykum calaykum assalaam toddobaadkii hore mashquul baad noqotay saan u malaynayo haa toddobaadka hore mashquulaa noqotay toddobaadkaana diyaar ahay laba saacadooda hore usoo dhacdano toddobaadka hore 12 ka dhigtano waa ku fahmay aad aan ku fahmay barnaamij gaara ayaa jiray markaad fiiridid qaabkay wax u socdaan iyo degaan doorashada adigu aad taageersan tahay dhinaca galmudug xaaladaa ka waran horta agma dhigow degaan doorashada aniga ina ciidamo wax noqon doonaan dad ciidana wax dooro doonaan odayaasha la bishnashi doono 130-kii hore odayaal kale la keeni doono dan ay noqon doonto bishii lixaad 23-keedii sanadka horaa kuu sheegay waa gartay iyee maanta taagan taha macnaha doorashada iyo dalka in odayaashi wixii dan u ah walow ase ex naga dhammaan soomaalina aan unahay qof walbana exda oo samaysa markaa fiirido waddankan iyo doorashadan meesha ku socda waa halaag uu ku socdaa dagaal sokeeyo ku socdaa waddankan waxaa xasan sheekh wuxuu ka tegaa soo wada nabada maanta waxaa moodaa belgweynaa laisku heystaa gobollada dhexaa laisku heystaa kismaayaa laisku heystaa bayi dhobaa laisku heystaa bayi boqo meel fiyuu ma laha marka sidaas darteed maadaama aysan jirin meel fiyuu xukuumadda iyo dowladdana aysan dhaafi karin bar afar iyo jidkoodna cali adoon raaliya mar haddaad tiri meelo badan baa laysku haystaa waa fikirkaaga laakiin ma kula taha haddii ay seesasho badan ay jirto in doorashada dib loo dhigo gebigeedaba xaalkaas waa sidee may doorashadan dibna looma dhigi karo waana inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku socotaa haye xukuumaddan afartaan sano
ma qabatay waxay dib u dhigtay 6 sano ay dib noo celin haye waxa in xukuumad saasiyo oo degdeg ah in la helo way aniga saan qab adiyad ali adaw ma tantay adigoo barnaamijyo badan igala qayb galay markaad soo gashay baan ku fahmay inaa ali tahay soo dhawow laynka kale salaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh halo alaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatuh ha aad baan ku soo dhaweynayaa magacaaga halkaa joogtid agmadiga waa haaj wadani zambia aad baan ku soo dhaweynayaa xaggee wax marayaan markaad eegtay soomaaliya agmadiga soomaaliya horta waxa ka jira waa jiidaan ku jiidee arrintii waxay maraysaa rajo la-aan iyo nin walba dantiisa inuu ka shaqeeya dan guud wax la yidhahdo wax ka shaqeynayaba iska yaryihiin sidaad u ogtahaba hadda waxaad ka dhawaanjinaysay xildhibaan aad la sheekaysatay horta xildhibaanada hadda u taagan waa danaysta mooyaane dan guud iyo danta ummadda markaas ay inay matalaan rabaan iyo horumarka dalka nin u taagan intaan aragnay iyo inta hadda soo socota iyo intii horeysaba ma ay jirto waxaan aaminsannahay soomaaliya inay hadda ka taagan tahay cidna uma maqna ceelna uma qodna iyadoo aad way taasi kuu tusaalaynayso maalinba in wax laga tallaabsanayo shalay waxaa la taagnaa odayaal wax soo doorta waxay rabaanba ha qaateen oo matala dadkii oo haddii ilaahay kuusama ogol yahay hoggaankii iyo tashi iyo faker dhaqaalabaha lagu bixiyo xildhibaanimada lagu soo saartay haddeertan waa laga gudbo waxaad maqlaysaa in nimankii maamul goboleedyada haysta ayagu gacantooda inay wax ku abuuraan ay rabaan odayaashii in laga gudbo la rabo aqoon-yahankii in laga gudbo yaa itaageersan yaa aniga dhewarkayga maqlaya yaa waxaan u diro yeelaya in hadda la rabo in wax lagu soo saaro ra-iisul wasaarihiin uu ku raacay musharixiintii ay qabsadeen haddeertan isqabsi kale iyo waa la diiday iyo waa la yeelayaa iyo maamul goboleedkaasaa diidan iyo midkaana ogol inay taagan tahay marka waxaad u muuqdaa hadda waxaan ka wada hadlaynay wax ma noo qabsoomi karaan dalka soomaaliyase ma u qabsoomi kartaa 2021-ka laakiin aniga rajada hadda iyo aragtida ii muuqata waxa weeye ma qabsoomi doontaa talo wax lagu midaysan yahay ama laysugu yimid 2022-ga ma qabsoomi doontaa faker ahaaba igu jira adiga tan midda ku saabsan maamul goboleedyada toddobaadkii hore haddaan aan khaldanayn laba qaa la israaciyey anaa qalaya anaana qaybinaya soo ma ahayn waa sida waa hagaag haddii ay dhacdo hadda kulan ayaa dabcan saan u maleeya loo ballansan yahay 10 cisho kadib oo ay guddiga wadatashigu mar kale ay dhici kartaa inay isarkaan oo dabcan markii muddo la joogaba ra-iisul wasaaraha oo garwadeenka ah dhinaca doorashooyinka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir way kulmaan kulamadaas soo socda sooma dhici karto qaabkii markii hore wax loo wajahay ee xagga maamul goboleedyadu ay dhoola caddaynayeen in dhoola caddaynta laga soo celiyo oo qaab kale iyo guddiga doorashada iyo arrimo kale iyo habraac kale arrintaasi u aragta adiga miyo cagmadhiga la yidhaahdo arrintaasu horta hadday dhacdo wanaagay ay noqon lahayd aan isleeyahay laakiin ilama muuqato waxa weeye mar hadday xabagtu meel iga dhigtay kama fujiyadii la sheegaya weeye hadda waad arkaysay ra-iisul wasaaruhu markii hore wuxuu degreetadii wuxuu wax ka saxiixay arrintii hore markii cabashadu badatay oo musharaxiintii iyo odayaashii iyo aqoon-yahanadii iyo ururashada bulshada ay ka cabaadeenna wax inuu ka bedela ayuu isku taxallujiyey shalaa ugu dambeysay wuxuu la kulmay muxuu ahaa musharaxiintii waxay sheegteen cabashadooda hadda ra-iisul wasaaraha laftigiisa waxaa laga rabaa go-aan meel mara oo macquula inuu fuliyo because hadduu mid walba uu yidhaahdo markaan anigu maanta u cabto oo cabashadayda yeelo oo markii mid kale uu cabashadiisa usoo bandhigo uu yeelo oo maamul goboleed hoggaankiid markuu war soo bandhiga uu yeelo hadda waxay noqonaya subax walba ninkaad la fadhido warkiisa yeel aad baa umaadsantahay waxaan rajaynayaa in qaab wanaagsan iyo diilo fiican iyo rajo fiican ay muuqato adigana waa kaaga mahad celinayaa sida joogtada aad u ilaalisid barnaamijkan oo aad uga qayb qaadatay adigiyo ninkii ka horreeyaba cali taco oo isaguna sweden jooga horena warta nabadda uga soo warrami jiray zambiya ayaad joogtaa waa ku mahad celinayaa mar kale laynka kale telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum assalaam aad baan kuu soo dhaweynayaa magacaaga halkaad joogtid agmadiga ingiriiskan jooga waa cabdidoon in la yidhaahdo aad baan kuu soo dhaweynayaa aad iyo aad waa ku salaamayaa adigana si fiican fiicanad wadaa si fiican maasha allah arrinta adbaanta meesha ku haysa waxa weeye su-aasha ugu muhiimsana taalo horta dalkaana doorasho ma ka dhacaysa mase kama dhacayso aad iyo aad sidee u aragtaa ha
runtii ma muuqato doorasho horta inay dhacayso sababo fara badan awoodood. Waa mid waxaad arkaysaa markii waa markii afraad oo habraac la isku raaco doorashada ay ku dhacdo. Taas waa mid. Waa mid labaad, ceebta iyo fadeexada ka dhacda aqalka sarena waa ujeedna oo dee Soomaaliya oo dhan iska day ajnabiga xataa arkayey maaragtay qaabkii aqalka sare loo soo xulay inaan waxba lagu tartamin maaragtay layidhi nin walbo cid keensa kula tartanta. Taasoo ceeb ku ah dowladnimada iyo waxa Soomaalidu runtii aan hiigsanayni. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay fafaalo u yihiin in aan dalkan wax doorashaahu kasoo socon sidaasda maalinba meel uun waxbaa jira iyo taraa dhacday iyo waddanko dhanna sidii ninkiigu horeyba uu tilmaamay dagaalaa ka socdo oo gobol aan hadda la dhihi karo waa nabdoonya waa degan yahay ma jiro. Aad iyo aad. Maxay dadka Soomaaliyeed dagaalka ku falayaan may dejiyaan arrinkana cagta u dhigaan si doorasho u dhacdo? Su-aal aad iyo aad u fican weeye cagmadhigow. Runtii dadka Soomaaliyeed dagaal ma doonayaan, waa qaati billaahi ka taagan yihiin. Dadka Soomaaliyeed dowladnimay rabaan, horumaray rabaan, nololay rabaan. Dhalinyar baa waddanku dadku u badan yahay, shaqaa la doonayaa in la shaqaysto, la xoogsado, nabad la helo, dalka cagaha loo dhigo. Laakiin dee horta yaa wax taas laga sugayaa? Waxaa laga sugayaa dadkii loo doortay inay magaranaysaa waddankan ay nabad kusoo dabaalaan oo hoggaankii waxaa muuqata hoggaankii hadda afarta sano meesha joogay inuusan maaragtay wixii ay yidhaahdeen waa samaynna aysan samayn. Waxaase kasii daran ba afartii sano way dhammaato xilligii waxay ahayd maaragtay dalka doorasho la gaarsiiyo doorashadiibay xataa ka caga jiidayaanoo aada u jeedaa inaan maaragtay waxaad ogodayaa dhowta magaalada xalwaati lagu diriray oo markii la dabcayn laba sano oo qasaba lagu darsado wixii ka dhacay waan ogeyn oo maaragtay dadkeega Soomaalidu waa la wada soconnay. Marka haddana waxaa ifafaalaha muuqdaa waxay tahay inayba laga yaaba xataa inay dagaal muhurto noqoto. Waxaan rajeynayaa wixii lagu heshiiyey cabadhigow oo ummaddaanu ay ahayd in ay ku socoto afartii sanaba mar wax la qabto wixii haddii la waayo dabcan gacan ka hadal iyo dhibaata imaanaysa. Aad baan filayaa in arrinta cagta loo dhigo. Adigana waa kaaga mahadcelinayaa fikirkaaga fayow ee aad barnaamijka aad kaga qayb qaadatay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Maalintii shalay, ra-iisul wasaare injineer Maxamed Xuseen Roble waxa uu la kulmay midowga musharixiinta oo fadhigoodu yahay Muqdisho. Waxay kala sheekaysteen arrimo badan iyo siday u arkayeen in xaaladdu aanay qumanayn, iyagoo saluug ka muujinaya abraaca iyo qaabka uu yahay iyo weliba maamul goboleedyada dhoola cadayntooda iyo arrimo lamida. Arrimihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo weliba midowga musharixiinta kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dalxiiska mudane Alcadaala. Waxaana hadalladiisii kamid ahaa: bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilahi sal alay wasalam. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la yeeshay golaha midowga musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha iyo golaha midowga musharaxiinta ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, isla markaana doorashadu ay u noqon lahayd mid cadaalad ah oo hufan oo ku dhacda waqtigii loogu talagalay. Golaha midowga musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay talooyin la xiriiray sidii loo turxaanbixi lahaa qaar ka mid a qodobada habraacii 24-kii bisha August sanadkan golaha wadatashiga qaranku ay gaareen ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo qodobada u baahan in kala caddayn iyo tafsiir dheeri ah laga bixiyo. Ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiinta ayaa isku raacay in si dhow looga wada shaqeeyo sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid si degdeg ah u dhacda oo hufan, isla markaana la xalliyo dhammaan arrimaha u baahan in muxuu ahaa la kala caddeeyo ee ku xusan habraacyadii iyo heshiisyadii doorashooyinka ee la gaaray, si dhowna looga wada shaqeeya dhammaan muxuu ahaa in doorashadu waqtiga loogu talagalay ay ku dhacdo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ugu dambeyntii uga mahadceliyay musharaxiinta talooyinkooda iyo sida mar kasta ay ugu baraarugsan yihiin arrimaha doorashooyinka, wuxuuna u ballanqaaday isaga iyo golaha uu hadda guddoomiyo wadatashiga qaranka in ay ka go'an tahay in doorashada wejigeeda labaad uu si degdega ku bilowdo, doorashadu inay noqoto mid hufan, mar kasta in loo dhaga nuglaado oo la dhagaysto tabashooyinka iyo talooyinka ka imaanaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaana u ballanqaaday in mar kasta uu soo dhoweynayo talooyinka iyo aragtiyada ka imaanaya musharaxiinta iyo dadka kale ee Soomaaliyeed guud ahaantood. Waagaakaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dalxiiska Alcadaala oo ka hadlaya guud ahaanba kulankii dhex maray
إنجنير محمد حسين روبل رئيس وزارة دولة الصومالية يمدو قام مشرحين تا أي كجها لين قابك يسيد وحلو دوني إن مركا لوم معمولة يدو ولي رئيس الوزراء إنجنير محمد حسين روبل وأم غضو دولة الصومالية إمان تحل كهيا حل كست أي منصب كست أي هيان أما بوجود أم ببلشود الصومالية قفكا أي دتكو ملك استوى يجوعان إن ده هيكو هيان إنه يسقي هاي وولي بالله يسكر رأسي يا هدي بقول غفوت أي ولا هلان سجالشن هي سجال كمدي هنا يحتبنا يان متك تبنادنا إن لقيا ومرك وسلام سدتها ما في عنتها مدنة حالكم مقومنا إنه كحجية تسوى معنى هذا ونقول يو رئيس الوزراء إنجنير محمد حسين روبل أنت وسويت إن عبشو أي هرت الله ملك استوى يكتم الدبا حاجة ما ملقو بلدته حاجة أضي ياشا حاجة مدوغ مشرحين تحاجة سياسيين تا إيه جودة هم بدل يردي يهونك إيوه قفك استقوى الصوماليات أو مركا منصب فردية إيساو وحالو الرجيي إن أرموها يوفو دادان لكن شخصيغا مانتا لباكن كوبيا لاتن ليري صومالي وحو مامل أو أوحا لغو مرنسيه دورشادة مرنك ديرادين ماراها لوواي إن اي تايارين عن سهلانين بلسي حاجة إيبا إيه كسهلان تاي وحيسي بلشادو إنتا بدان قبتاو الرجيني سا كوا نلسو حريري يكوا كلون سيدا غاركا وارقنبا إن يتعلان لهايين دلكو إنو هراء السعودو دورشادو أي دماتو مدحوين إلا دورتو كدبنا هراء الله سي سعودو لينك التليفون كالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا والسلام عليكم وعليكم السلام محمد حاجة عقل أدبان كو سعودو وينو يا مقع عقل كاتشوكي محمد حاجة عقل وينو سلام سعودو وكا قادي مقع مقع عقل عمر روبلا عرولي أوتشوغا مقالة مقدشو أدبان كو سعودو وينو يا عمر كورن aragtida iyo ogaanta doorashada iyo xaalkeeda runtii horta mudane maxamed haaj cagmadiga aadanka kaaga soo kaaga mahadcelinaya barnaamijka wanaagsan aad ummada Soomaaliyeed aad u haydaan baadhay Mansur TV aadan salaamaya hadaan guda galo horta barnaamijka doorashada mudane barnaamijka doorashada horta waa barnaamij muddo badan soo jiitamayay oo doorashadu waqtigeedii wax badan ay soo dhaaftay waxaan aragnaa muddooyin loo muday waqtigii ay soo dhaaftay inay macnaha ayagana ka sii dib dhacayso oo doorashadu si adkaanayso oo waliba habraacyadiina aan si fiican looga heshiinin marka loo eego qaabka macnaha statistics-ka iyo sida macnaha wax loo wajahayo inay si wanaagsan ku soconin haddaan dhanka kale u dhigno habraaca oo maanta mudane maxamed xuseen reesaar maxamed xuseen roble ka hadlay oo yiri waa turxaan bixinayna sidii la rabay inuu sahayn ayaa wali muuqata oo ay smash iska dhici kareen doorasho lagu kalsoonaan karo iyo doorasho lagu wada qanacsan yahay midna taas oo horseedi karta inuu dalku burburki iyo colaadii sukeeyo oo ka soo baxa dib ugu laabto wagaag halka ay joojiso magaalada Muqdisho aad joogtid maalin walba shirar ayaa lagu qabtaa cabasho ah beelaha cabanaya siyaasiyiin cabanaya ma aanan arkin cid leh annaga ayaa barwaaqana la dajiyay hadii dhamaan bulshadu ay cabanayso oo cid barwaaqo sheeganeysa aysan jirin maxay dadku u wada cabanayaan ilaa wali arintii lama gaarin inay ka warsugaan maxaa loo sugilayay kula tah horta runtii maxamed haaji cagmadigo waa mahadsanta waa su'aal fiican su'aashada su'aashadan guda gal horta su'aashada waa wanaagsan tahay marka waxa way dadkan macnaha kala cabanaya arkay horta waa shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin danleey oo dadka elite ka ah oo siyaasada elite ka u ah aan siyaasadii heshiiska ahayn hadeen qolaheed kuwa oo federaal ku jira iyo kuwa maamul goboleedyo iyo kuwa dawladda federaalka intaba hadeen qolaheed iyo waliba midowga musharaxiinta siyaasadii oo laga heshiin ma dhici karto in laga heshiiyo doorashada siyaasadii ayagoon ka heshiinin macnaha hadii oo lagu soo koobo wixii wax yar oo dad ka hadlaan oo danley ah sida maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka wax ay keenay Soomaali macnaha shirweyne oo ballaaran oo midowga musharaxiinta iyo dhammaan saamilyada dadka siyaasadda loo yaqaano oo wax tabanaya inay inta ka wada qayb galaan halkaas looga heshiiyo markaas wax lagu wada qanacsan yahay iyo guddi lagu wada qanacsan yahay la dhiso ayaa ila haboon ugu dambeystii adoo raaliya waxaad ka soo qaadaa degmo ka mid ah dalka Soomaaliya sida degmada Cadale oo kala gobolka Shabeellada dhexe waa tusaale maaha degmadaas degmada Beledweyne Dhuusamareeb oo kale Garoowe oo kale Baydhabo oo kale Kismaayo oo kale markaad ka soo qaadid dadka degan waa dad isxiga waa wada dhasheen
odayaashood toddoba qaybood ayay isu qaybinayaan qayb walba shir bay qabanaysaa hebel ayaan u doonaynaa inuu noqdo xildhibaan bal eeg waa dadkii wada dhashay meeshii laga rabay hal xildhibaan inay isku raacaan odayaashii ayaa toddoba u qaybsamay degmo kasta yaa la eedaynaya haddii ayagu isqaybiyeen degmo kasta arrintaa maxaad uga jawaabi kartaa horta mudane su-aashaas waa su-aal wanaagsan horta dadkan eedaha eedaha dadkan soo jeedinaha arkee waa dad aan daacadnimada arkin sida maamulka meesha ka jira haddii uu daacad yahay oo go-aankiisuna cad yahay waxyaabaha uu fulinayana oo dadka micnaha ay ku wada qanacsan yihiin eliidka ah ama dadka oo odayaasha wax garta oo ergooyinka soo xulaa oo haddana waxaa jira odayaal oo micnaha u diiwaan gashan inay ergooyinka soo xulaan waxaana aragnaa in la leeyahay guddiyadii maamul goboleedeed ayaa korjoogteynaya waxaysan rabinna meesha way ka saarayaan waxay rabaanna waa soo gelaayan dadka marka waxa ay diidan yihiin waa cadaalad darro oo dadka soomaaliyeed lafaha ka gashay oo siyaasiyiinta ay hormuud u yihiin marka waxaa cadaalad darradaas looga kabsan karaa in daacadnimo la helo oo is-aamin meesha haddaan is-aamin imaan isfahan imaama aad aa umaadsan tahay adoo muqdisho jooga cumar waa ku mahad celinayaa fikirkaaga fiyow laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ha waa ku soo dhaweynaya magacaaga halkaa joogtid magacaygu waxaan joogaa south africa aad baan kuu soo dhaweynayaa ma la socotaa doorashooyinkii meesha wax marayaan walaal maxaad odhan lahayd horta doorashada aad baan uga xumahay south africa ayuu ka soo hadlayay waxaa laga yaabaa intii qofkii hore ku jiray muqdisho in uu waqtiga uu ku dheeraado waan ka xumahay uu soo laaban doonaa laynka kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alaykum salaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu ha soo dhowow magacaaga halkaa joogto walaal walaal magacaymabo cabdisalaam cabdilaahi walirooge magaalada baydhabo xarunta gobolka baay ka waran gobolka baay ee bardaale iyo buulo jamaco iyo xaafadaha kale sidee looga warhayaa doorashada 2020 wallaahi agmadhigow doorashada soomaali gobolada iyo degaanada koonfur galbeed ba iyadana ka daneeyahay kaste ha marka kolleyba ilaahay doorashada si nabadanin ka dhamaaya lena laakiin arrimo doorashada araadun iyadalan ka hadal haya waan iyadan yaala marka kolley doorashada inkastoo awoodanka wiin maamul goboleeda gacanta lan geli weliba cobsada oo bulshada soomaaliyeed dhammaan qaban laybanuuna qabna oo maanaha inni oo maamul goboleeda madaxdiyo musuqmaasu ka suubiyaan doorashada waa gartay maadaamayo awood dheeri ee la sii oo soo xulista ergada iyo waxyaabo lamidka ah waa gartay marka cobsada taas soomaalida dhan qabta la qabno ma cobsanin gaare ma qabno nuun hagaag laakiin cadaaladda soo looma hiilin karo soo cadaalad lama samayn karo oo cabsida si meesha uga baxdo wallaahi cadaalad waa in heeli kara laakiin waliba bulshada waliba markasta hogaanka lata kolley intan ra-iisal wasaaraha ayaa lagu fadayaa intiisa an heeli cadaalada kahor manaha usla awoodle hata bulshada kale laakiin waliba waa title le usaasay ogiika hata cadaalad fadow ma jiraan madaxda mayba badanta dad oo doorashada intii laisku booba isku fadaayan maadaama oo dhan kuraas la raadihaya adiga markaa fiiris baydhaba hadda aqalkii sare tiisi waa dhammaatay waxaa laysu diyaarinayaa dhinacii aqalka hoose dad badan oo xildhibaanaha reer baay iyo bakool iyo shabeellada hoose oo koonfur galbeed ayaa isdiyaarinaya arrintaa ka waran wallaahi maasha allah kolleyba una doorashadii oo 2016 ama tumiilatibaha aragni jaro doonta kuraas oonahay kolley walmasuq maasu elka suubiyo laakiin badanaa may rajeyna maamulkana ku rajeyna insha allah ini kuraasta beelo isku le madabanaa wadan oo hooliyoni oo galadan iyaed hamigan kahayn waanan ka hamigana insha allahu tacaala aad baa umaadsan tahay adigoo jooga baydhabo janaay oo igala qayb galay barnaamijka waa kuu mahad celinaya laynka kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo halo asalaamu calaykum wahagaag qofka ha walaal soo dhowo magacaaga magaceed waa axmed aadan waxaan joogaa magaalada qardho ee xarunta gobolka bari xarunta gobolka karkaar gobolka karkaar aad joogtaa codkaaga kor uqaad waa sidee xaaladdu xaaladdu waa lagu fiican yahay gobolka iyo guud ahaan magaalada arrinta waxaan barnaamijkan waa la socdiyo intii arrinta ka taagan doorashada dalka soomaaliya
وأرن نفسي في كل شيء ولست كي تبصر لنا رئيس الوزراء وماريا دمير محمد حسين رب الحلو بعينه إنه بدك أسير نفسيته وأرجعني ومدة كنت الحلو أن يدلكي دورشين أدوان قحمة هاي قبل كركار أيو شوغا طبعا واقردو أما ميلان كفوقين لكن وحو ديري قلنا يي قدهان برئيس الوزارة يو حلوغا باهاني هاي طبعا لينك كلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عقد حاجي سودة وو عمر عبد علي كوفر أفريكا على صلى الله أدبان كو سودة وين يا برنامج كوم عسبت واحد كقيبتها يتضباد والبا سودة وو محايا فكر كاغو والله يا جنتاج وحوها دورشو دادبان دورشو عدي قف سيلوه الله أدياد إيه أركتدا هذا اللي بكون كوبي الله تمحاكم مغضى والله يوتو دورشو دادبان أستقر نيسا دادك العقدة هايسي دادك مسلمات سغربهم بعد دورشو دادبان أد وجعل ويجعلين معناها العقدة ديبان قارنا العقدة هلان حلمان مركا أن ربعنا نغضى دورشو دادبان إن مساء يقول بحيس قياستي عدو إلا لباتن لباتن يشنكن وغيرا وإن هايستا لكن لباتن يشنكن دادك قارن وحي إليهين دورشد اللي بكون لحية تبارو كلا دادك ميدا دادك هل مليون بيقارتي واسد حال كاسي والله حد معناها سي معناها وقت تاقم واي حد كالقور بالقجرة نوال بمعناها إجاب كاق يو حواي يو معامل كاق يو كحيلن واي أدياد مركب إسلاده هاي أيضاً العقل بحن أيها سفي عن وحلو دوران كرا قفك وحلو قيمين كرا وحقبت كيسا دين تيسا أقون تيسا أرنتا كورن أرنتا وحيد أكرتا مركي الهيلا قفي عط أنت كورن لكن روما روقيا مقدي أنت كورن أنت كورن سيدي هاد المشرحين معناها رئيس وزارة مكي لو كمين وحيابا يتبني وادريميسا قف البحورة معناها سيدي معناها دناه قود ووطوء لغوهر مريو أديك حلي بانك هاجا كومة تلا برلمان كمتقن مس ما بلش عتدبع والله حتى مو إسلحري نوا أقول نسبة أنا وقولت إن كاسة هو ما ذي لا حتى حلي بانك كاسة جرم بالله حتى سلم حرير مولدين عمر هذا هو ما تنتهي سيدا البرنامج كتجوك توقع قبل قشيد ما شاء الله قفك وقدم بيا يوم فرصة سير يا داود يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ها عتك كرو قد ما قاعد يلك تجوك تولال salaado wa muqdisho joogta soo dhow salaado muqdisho joogta ka waran doorashada ma la socotaa salaado ma saadi mashquula tahay maya wa la socdaa doorashada waxaan dhilay aniga raaligeeyo waxa dhameynaya waqtiga sanadka oo dhameynaya aan dhilay ya dhameynaya sanadka sanadka waa doorashada sanadkay dhamaayay aan dhilay ay dhameynayso mustaqbalka leelowdo inta ka bax inta ka dhac xildhibaan doora inta lagu jiro xaflad is taasay ku dhamaynay aan dhigilaana waa hagaag marka fiirida siday wax u socdaan iyo kala orodka iyo shirarka iyo ka warran arintaas waa wallahi waa markii horeba waxa waa in waqtiga lagu dhameeyo la rabay taasay taa waqtigeedu hore mar hore ahay waqtiga la rabay in lagu dhameeyo waa hagaag ugu dambeystii salaado marka labada aqal la doorto madaxweynayaasha la dooranayo شيء كرتاقفك أسلاده مدحوينا ذلك إنه كنا قد مجيء أو تاجر سنت عادية. الله وحلا تاجر سنت لما شيء ترى كده عذان تاجر سنت لكن ومدحوينا يا قفك صبا مدحوينا ربا مدحوينا ربا يدوي سام كتير لا يكده ينقوني. لكن قف هذا شيء كرتمال عادية. وما هتقف ما معنا ما علامي كلو. أدبوا ما سنت هذا وجود بيجي. dabcan barnaamijyo kale ka qayb gali doonta adigoo jooga muqdisho waa ku mahad celinaya daawad yaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa aragtidii aad ka qabteen 2022 xaalku sida uu noqon karo doorashooyinka labada aqal iyo tan madaxweynaha ee dalka Soomaaliya ee la filayo in la qabto beedni ilaahay kariim doorashadu ma ku dhamaan doontaa 2022 mise waxa ay gali doontaa 2022 allah uu dilayaa og balse waxaanu ka warsugeynaa mar walba dhaqdhaqaaqa gudiyada kala duwan iyo xaaladu sida ay noqoto iyo waliba kulamada kala duwan iyo shirarka iyo xuslinta loo xuslinayo rag iyo dumarba in la noqdo xildhibaan iyo madaxweyne laakiin gari laba nin kama wada qoslido waxaa soo saaray barnaamijka Cabdalla Cumar Mudhir waxaa farsameeyay Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro halkan waxaa kasoo gudbiyay Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhige oo idin le intaan u yaraa intaan u weynaa inta jinkaya meel kasta aad joogtaan tan iyo kulan dambe wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh